waxa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waftidii uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a bulsho weynta reer Soomaaliland ee gobolkan iyo Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markuu soo gaaray deegaanka Qoyta oo dhaca duleedka waqooyi 25 kilomitir gobolkan iyo Togdheer ayuu goob fagaaraha kala hadlay bulsho weynta reer Togdheer ee halkaasi ku sugnayd, isagoo ugu mahad celiyey sida ballaaran ay u soo dhaweeyeen. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, ka degmada Qoyta oo dhammaantood soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayo 3 maalmood ee nagu soo foole inuu ku sugnaan doono gobolkani Togdheer. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anagu haddaya magaca waftigee ka qarankaba dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhaweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badan ee ilaa xalay soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyta jooga ilaa xalay inaanay caruurtooda hirkoodii dayaceen si ay u soo dhaweeyaan qaranka. Soo dhaweynta maanta aad muujiseenna waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood daadiga taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Soomaaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftida ballaaran ee la socota heer gobol iyo heer Soomaaliland ugu qabayaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa madaxweynana waxaan ku soo dhaweynaynaa mid salaan kasha iyo laabta ah oo aanu ku soo dhaweynayno. Runtiina waxaanu ka doonaynaa oo aanu la tubay marka hore Ilaahay hala furiyo oo bal wadanku wuxuu cilminkaa daar buu ku jiraaye. Intiina halkaa joogta Ilaahay ku cilminku wax ka aqbali doonaa waxa weeyaan Ilaahay hala furiyo, Ilaahay raxmata nonkana la ilaahay. Intaa waxaan ku soo darayaa aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa bulshada reer Burco ee halkan isugu timi magacooda iyo degmadooda kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga ballaaran ee wasiirada oo halkan qoorweyntii gobolka Togdheer ee wasiirada ay marayaan. Madaxweyne kusoo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii Halganka, xuduntii Soomaaliland, magaalada kheyraadka dalka, magaalada halgamayaasha, labeenta dalka, si gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne. Waxay safarkaaga u rajaynaynaa safar kheyr qaba. Muddo badan bay Burcana awilaysay si wanaagsan. Bulshada reer Burcana waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu madaxweynuhu muddo maanta iyo 2 cisho kale inala joogi doono. Maanta waxaa muujiseen magaalada magaceeda iyo gobolka Togdheer iyo kuwa aynu nahay insha allahu tacaala. Intaa ayaa in ka badanba madaxweynuna uu qalmaa, inaguna waa ka helaynaa. Madaxweyne kusoo dhawow. Dadweynaha sharafta badan ee reer Togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhaweeyey waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhaweynay gobolka Togdheer mudane madaxweyne. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Soomaaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee aan madaxweyne qaranka u soo dhaweyseen ee sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhaweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimo ay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo waftiyada qaranku u yimaadaan buuqyada yareer iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso, fariin bay waxay eegtaa dibadda. Soomaaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Fariinta aynu soo fareenna aanu kuu sheegaynaana waxa weeye, soka shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa. Mar haddaan suntado waa inay siiga ligantaa Burco. Waa Cabdi Amiin Cabdillaahi Maxamed.
تلفيشن كعالمي ستار برو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سومالي لان